markala wacan oo wanaagsan daawadayaal haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalka xilli salaada jimcaha oo kula tukaday boqolaal shacab ah masaajidka isbahaysiga ee magaalada muqdisho sida warkan inoogu faahfaahinaya wariyahayaga cabdiraxmaan maxamed cabdi waabari madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta boqolaal shacab ah salaada jimca waxa uu kula dukaday masaajidka isbahaysiga islaamka ee ku yaala degmada waabari ee magaalada muqdisho madaxweynaha inta uusan masaajidka soo gaarin waxaa si weyn amniga u adkeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya islamarkaana baarayay dadka doonaya in masaajidka ay ku dukadaan salaada jimcaha kadib madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa khudbad u jeediyey culimaaduddiinkii ka soo qayb galay tukashada salaada jimca wuxuuna allah ugu baryay in dhibaatada uu ka dulqaado shacabka soomaaliyeed isagoona dhanka kale ugu baaqay ummadda soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan khayraadka allah uu ku manaystay waddanka soomaaliya waa markii ugu horeysay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya salaada jimca uu kula dukado boqolaal shacab ah masaajidka isbahaysiga islaamka ee ku yaala degmada waabari ee magaalada muqdisho wuxuuna madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo dhanka kale uu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay weerarkii dhowaan ka dhacay baarka biis haws ee ku yaala degmada hodan ee magaalada muqdisho maxamed cabdi waa bari telefishinka somali news muqdisho